maanta oo bilowga ciidda carafa ayaa si weyn looga dabaaldegay gudaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaana wadooyinka waaweyn ee halbowlaha oo gudaha degmada lagu arkay qaybaha kala duwan ee bulshada isugu hambalyeynaya farxadda ciidda waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hambalyeeyay iyo bogaadin u diray ehel iyo asxaab iyo sidoo kale ta bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka runtii si qurux badan loo ciiday waxa weeyaan wajiyada dadka dhan waxaa ka muuqata farxad aad u qurux badan ayaa laga dheehan karaya waa ciid ka mid ah ciidihii dadku si dhammaantood hal mar isla ciidaan gobollada waxaa lagu yaqaan xoogaay inay marmarka qaar ay ka dambeeyaan ciidaha dadka laakiin waxaa alxamdulillah in ciidaanu dhammaan ummadda Islaamka ah meel walbay joogeen hal mar ay isla ciidayaan hambalyaan leeyahay dhammaan waxaa xaggan ka salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana sidoo kaleeto waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaah aan ugu gaarsiiyo barshbarsh iyo barwaaqo bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa cabaas shaacab waaxid waxaan maanta si farxad leh ugu iinnay degmada Qurceel oo in badan dadku ay isku soo baxeen si wanaagsan in badan xitaa aan marnay in ari iyo wax badan xitaa dadku ay badar iyo waxaas cunayeen oo in badan ciidani ay tahay ciidii oo la dhihi jiray waa ciidaha ka mid ah ciidaha aadka badarka loo cuno waxaa farxad ii ah maanta inaan qayb ka mid ah nahay dhallinyaradii degmada ku yidhiisay oo si farxad leh maanta ula damaashaadayno dhammaan dhallinyarada ku nool degmada waxaa farxad gooniya ii ah maanta inaan si anoo dareemayo farxad saa'id ah in maanta aan ku idaayo degmadeyda oo si wanaagsan qayb aga ahay taasna ay ku tusayso in galmudug oo dhan dhammaan maanta dadku meel kasta ay joogaan ay ka dareemayaan farxad damaashaad barwaaqo alxamdulillah allah waxaan ka rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ciidan ciideeda kale inay gaaraan oo si farxad leh ugu wadagiidaan magacaygu waa doctor cabdullah maxamed axmed alghazali ku nool degmada Guraceel waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo islaamka dhammaantiis kullu caam wa antum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ciiddan ciiddeeda ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo reerreer allah nagu gaarsiiyo waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug especially reer Guraceel waxaan leeyahay allah naga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd aan soo sameynay shalay ilaa maanta ilaa xalay waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida magacayga waxaa la yidhahdaa macalin daadu xarsi deeriya waxaan joogaa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud maanta waxaa loo ciidayaa Guraceel si aad iyo aad u qurux badan ilaahay baa ku mahadsan walow markaad magaalada ku soo wareegto oo qaybaheeda kala duwan aad isleedahay ciiddan iyo ciiddii hore middii hore ayaa saameyn badneed oo middan dadku aaday u yarayeen laakiin waxaan isleeyahay ciidda markay ciiddu aad tahay waxaa waaye waa ka duwan tahay dadku hilibkay ku maqan yihiin marka waxaan rajaynaynaa hilib aa lagu maqan yahay hilibka marka lasoo cuno oo lasoo baashaalo kadib inaad ciiddan isugu imaan doono inshaallah saan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda ka ilaahay nagu barwaaqo iyo babish nagu gaarsiiyo insha allahu tacaala bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa shafeec cabdinaasir cabdicelitire ku sugan degmada Guraceel alxamdulillah maanta degmada Guraceel waxaan ugu ciidnay si wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel walbay joogaan waxaan la wadaagayaa farxadda ciidul adxa ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr ciidan run ahaanti waxyaaba badan uga duwanta ciidihii kale ciiddii hadda lasoo dhaafay dalka waxaa ka jiray xanibaadda coronavirus oo aad looga dareemayay laakiin maasha allah ciiddan wax xanibaada ma jiraanoo isku socodka dhan walbaba caadi ciidani ayaa ah mid si guud looga wada ciiday gobollada dalka waxayna Guraceel maanta ka mid noqotay goobaha sida weyn looga muujiyey farxadda ciidda bashiir cabdixiiray warbaahinta qaranka Guraceel